xaafadda stavosku waa xaafad ballaadhan oo ay ku nool yihiin dad aad u badani, waxaana lagu naanaysaa qaaradda stavoska, waxaana xaafadani hoos degtaa degmada Ibrahim Koodbuur. Xaafaddan ayaa waxay tahay xaafad ay ku nool yihiin dad danyari. Xaafaddan dadka ku nool ayaa waxay ku xeeran duruufo dhowra. Dadkan ayaa waxaa la daalaa dhacayaan marka laga tago duruufaha kale biyo la'aan ama biyo yaraan. Dadka ku nool xaafaddan iyo biyaha ay helaan ayaa kala badan oo waxaa badan dadka ku nool xaafaddani. Biyaha ayaa daawadayaal waxay ka mid yihiin tiirarka aasaasiga u ah nolosha, waana laga maarmaan in la helo biyo. Haddii biyo la waayana waxaa suuragal ah inay joogsadaan amaba la waayo guud ahaanba nolosha aadamaha. Haddaba dadka ku dhaqan xaafaddani waxay biyaha helaan bishii dhowr jeer, toddobaadkiina hal mar. Habeenka ay biyuhu soo dhacaan ayaa dadkani waxa ay galaan safaf dhaadheer ama waxa loo yaqaano kuyuga, waxaana dhacda in qaarkood ay ka go'aan biyahaasi. Dadkan ayaa waxay biyaha ka helaan qasabada iyo sidoo kale taangiyo ay booyada ku shubaan. Qasabada ayaana shirkaankii siiya 800 ilaa 1000 oo shilinka Soomaaliland, halka taangiyadana la siiyo 2000 oo shilinka Soomaaliland. Biyo nagu badla kuyo baa loo galaa, habeenka soo dhacayaan barbaa qada, barna way helaan. Kuwa hela ayaa haddana si kala qaybsada. Haddii habeenkalii halka halka laga soo siinayo, halka ka soo siinayaan iyo habka halkan ay ku iibanayaan, way kala fog yihiin. Farqigu ma u dhexeeya marka waxaan leenahay haddii habeenkalii biyahaasi wax laga qabto. sidaas oo tahay waxaa jirta haddana xaqiiqo dhaba oo ah in qaar ka mid ah xaafadahaasi dadka ku nool aynay awoodin inay iibsadaan biyahaasi. Halkani waa dooxo weyn ee magaalada Hargeysa oo dhowr tallaabo ka xiga xaafadaasi dhanka waqooyi. Dadka ku dhaqan xaafadani ee awoodi waayey inay iibsadaan biyahaasi ayaa biyaha dooxaasi u isticmaala xilliyada roobka, maadhista dhaarka, iyo inay caruurta xaafadaasi ku dabaalato hoogga ay sameeyeen amaba ay qodeen biyahaasi, kuwaasoo khatartooda xambaarsan. Qaar ka mid ah dadkani waxay shirkaanka ku soo riixaan kaaryo iyagoo geeya guryahooda oo dooxa u jira masaafo ku dhow 1 kiiloomitir. Biyaha dooxan ayaa waxay yihiin kuwa keeni kara dhibaatooyin, islamarkaasina xilliyada roobka haddii loo isticmaalo cabitaan ahaan iyo haddii ay caruurtu ku dabaashaan hoogga ay biyuhu qodeen, kuwaasoo xambaarsan iyaguna khatartooda. Amagoo dooxa waxaanu ka helaa biyahaan dharka ku maydhanno, waayo ma haysano biyo nagu filan. Haddaan nahay xaafadda Stavoska, xaafadda Stavoska ma haysato biyo ku filan oo ay dhar ku maydhaan amba ay cabbaan ay maraafacadsadaan. Qaarkood oo arkaysaa jirkaamay ka dhansanayaanoo halkaasi fadhiyaana xaafadiibii la tegayaan, annaguna aad arkaysaa inaan dharka ku maydhanno xasadumare halkaa fadhiyaan dharka ku maydhanayaan. Biyahana waxay yidhahdeen dameer qadiyaashii noo dhaamin jiray waana laga xidhaa biyaha, oo biyaha waxaana laga xidhaa, idinma soo dhaamin karno. Miyaad dacwootaan? Miyaad biyo doonataan? Miyaad wax doonataan? Annagu ma hayno biyo idinku filan oon idin waraabino, waayo foostaduna waxaana laga siiyaa 20 kun oo shilinka Soomaalilana. Mana awoodno, dad dan yara baanu nahay, maadaa baanu nahay xaafadda Stavoska. Maanaqaf xaafadaha qaar dawa ugu isticmaalaan, waayo dad waxa jira aan awoodi karin. Jirkaanka 20 kun oo shilin baa la siiyaa, ma awoodi karaan. Waa kuwa halkaa yaalee laga dhaaminaya darkaysa gabadhaasi dul fadhido. Dawaayo xaafaduhu maba helaanba biyo. Intaa nimanka maxaa la dhahday dooxu uu soco ma uu socdaa horta inta badan dooxu imanka, laakiinse intii aanu socona waxaan maxaanu ka heli jirnay dhabarkaanu ku aroori jirnay xaafadaan ku gargaraaci jirnay noo dhaamiya baan odhan jir soo ragmado. Haa, way jirtaa maryaba ku soo ragmado dadka tashuuda uu ka qaado oo dadku ay bilish licliici ay kasoo wareegaan oo idinay ka tallaabi karin dee dooxa. Wallaahi biyo la'aan awgeed ma noogeysa, waxaan dhibaatahan kuma qabno. Saa jira dooxyada horta waan ku dabaalanaa meelaha ceelka ay daboolada ka qaadmeen iyo meelaha dadku noqdo dhaanka waan ku dabaalanaa iyo meeshii biyo fadhiistaanba. Qaar badan oo dhibka la kulmayna way jiraan, qaarna kalama kulmaan, laakiin inta badan waa lagu dhintaa dhaamanka iyo dooxyada. Haddana waan ku dabaalanaa saasi tahay in lagu dhinto. Waxaan leeyahay mar haddii dee ciyaalku ay dhaalkan ku dhimanayaan oo khasaare ay ka jirto, waxaan dowladda leenahay in loo sameeyo meel ay ciyaalku dabaashaan. Intaas ma laha horta dooxan Hargeysa sanadba sanadka ka dambeeyuu sii weynaanayaa. Waxa kaloo jirta caruurtii inay ku dabaashaan deedna ay ama masaabiir iyo waxa la mid a inta soo qaado oo gudaan halkaasi deedna oo xanuun ka qaado ama taytano, deedna waxaa dhici karta dhaamkii weynaa ee Hargeysa sidoo kale isnagu aasnay caruurtii markaa ama camalaanba ugeyna saameyn caruurtii ay ciyaar ka dayaan dhaamkii weynaa. Sidoo kale waxaa dhici karta inay sidii cishoo bacshada ka dambeysa ugu dabaalanayaan
deedna maalinta dambe uu daad weyn soo hormudo ku dabaasha sidii oo kale intay siraadaan deedna uu daadkaas qaado ama la waayo waad maqasheen dad badan uu daad ku qaaday deedna miidkoogii ama meelo aada fog laga soo qaaday oo barkadlo kale meel aqaana la waayaba daawadayaal adeegyada ay xaafadani tabayso ama ay u baahan tahay maaha oo qudho biyo la-aantani ka taagan balse waxaa jirta inay u baahan tahay adeegyo aasaasi oo ay ka mid yihiin xarumihii caafimaad xarumihii waxbarasho iyo sidoo kale laydhkii oo ku yar xaafadani mana laha xaafadani meel ay ku daadiso qashinka dhammaan adeegyadaasi waa adeegyada ay u baahnaayeen inay helaan ay si buuxdana u isticmaalaan waana arrin u baahan in wax looga qabto waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaar muqbahiyaha caalamiga ee badda Cas 24 TV magaalada Hargeysa.